cabdikariin maxamuud xinif gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo ku-xuntida qaranka somalilan oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay xaruntiisa magaalada hargeysa ayaa waxa uu ka jawaabay hadallo maalmihii ugu dambeeyey kasoo yeedhay mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi mucaaradka wadani. Gudoomiyaha oo u jawaabaya ayaa waxa uu yidhi, "Anu dhawayto waxa hadlay mas-uuliyiin kulliba aniga agteeda ixtiraam ku leh oo xisbiga wadani ka mid ah. Markaan dhooxay nuxurkii hadalkooda dhammaan dhegaystay, waxaan is idhaahdo malaha waxtar bay bulshada u leeyihiin kumaan arag. Waxay u badnaayeen aflagaado, hanjabaad, faan iyo waxyaala la mid ah. Walaalahayga reer wadani, dadkeenu dabeecad buu leeyahay, waxay odhan jireen axbib xabiibaka hawnan maa casa an yakuna baqidaka yowman maa waabqid baqidaka yowman maa hawa hawnan maa casa an yakuna xabiibaka hawnan maa. Qofkaad neceb tahay halka u dambaysa naciibka hageyn maalin baa saaxiib waxa laga yaaba maalin saaxiib noqotaan. Qofka aada jeceshahayna halka u dambaysa jacaylka hageyn waxa laga yaaba inaa maalin u cilowdaan. Marse haddaynu sidaa u shaqayno oo qofku mar qura wax allaaliyo wixii uu halka xumaantana halka u dambaysa gaadho nacaybka wanaagana halka u dambaysa gaadho iyo saaxiibnimada waa nasiib darro. Shalay rag badanoo halkaa ka hadlayay kulmiyo markii nala joogeen kulmiyana may xumayn iyana may xumayn intar uu baala jirtay markay xilalka hayeen. Waxaan imika u muuqdaa xilalka markay hayeen dee umu muuqan lan markaasaa laga rabay inaan waxaas wanaga qaldayn. Haddii anigu markaan xukuumadda ka tirsanayn aan ammaano khaladkeedu ii muuqan waayo labada indoodba ii muuqdo muraayada greena markaan dibadda ka joogana labadaba ay muuqdaan abaar iyo caws dumaa ii muuqdo oo wanaageeduba ii muuqan waayo ceeb bay ku tahay dadnimada, ceeb bay ku tahay qofnimada. Waxaa ka mid ahaa rag lahaa Muuse Biix, xitaa madaxweyne may oran Muuse Biix, haddii aanu talin garanaynin annaga hanoo yeedho hadalkaa qosol uun baan kaga jawaabi karay wax kale kaga jawaabo karan. Isku da' maaha, isku aqoon maaha, isku waayo aragnimo maaha, isku siyaasad maaha, isku ayni maaha, isma soo gaarin, isma la eka meel alay meel iska soo gaari karaan ma jirto. Laga yaaba waqtigu inuu muddo kooban baritaaray, weliba si degdeg intuu baritaaray qofkaa. Meel soo gaarsiiyey tibada ay noqoto nin baa laga sheegayay gabyaadihu abwaanuhu waxoogaa runtii dee abwaan uu yahay laakiin raggii qaarkood ma gaarsiisnaa baa waxa laga sheegay inuu kamaan maqale hadraa uu iyo gaarriyo ilaahu naxariisteen baa lasoo qabsi yidhi oo miyay iga abwaansan yihiin iga cansan yihiin uune. Horta haddii waxaynu sidaa wada noqoto oo ninkaad maalin kursi soo wada fadhiistan ama miis isugu timaadeen baa tidhaahdo uu waxbuu dheer yahay soo noo miiska wada fadhinaa ayaan daro waqtiga iskii gaarsiiyey inuu iskiin gaarsiiyana may ahayn inuu iskii soo gaarsiiyana may ahayn. Geesta kale gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo Cali Khaliif Kaleyd oo maalmihii ugu dambeeyey barnaamijka tabliiqa siyaasada ka waday qaar ka mid a gobollada dalka. Gudoomiyuhu arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi, waxa kale oo yana jira qolo kale oo yidhi waxaan aqoon yahano weliba lasoo la baxay wax layidhaho tabliiq siyaasadeed. Horta aqoonyahanku anigu aqoonyahan waxaan u aqaanaa masalan inan baa jiray halkan meelahan geerish kulaho diyaarada helicoptera sameeyey u fikri mid baa jiray meesha cadaada la yidhahdo imika in meelaha ku aragno gawadhi sameeyo dhaqaajiyey halkan mid baa la yidhaha qoofa la yidhaahdo oo wax badanoo baabuurta ubaahanto dibadda lacag inay geli jirtay isagoo halkan ka sameeyey waxbay kusoo kordhiyeen ummaddii dhaqaale ugu baaqday fikr cusub bay keeneen aqoonyahan dinkaas baa la yidhahdaa.
هدي لك هنا قوية كأنه نقاط كي يده هذا مراكن يطلياني يفهم شلال لغم استعمار أو أقوتي سي كلا ساري ويدو إن دقي مراكن محين هو كلا دونة مسلو كلا سميسانا مسلو كلا نولا أقوتي سي شيك وقرن ويدو تأذيكها قرن يوحكو شيك دونتا هدي أقوتي سي أكود دنبايسا مركا أود دنبايسا أقوية وحانو غانا الله نحرسته حاجي عبد الوراب أقرأ شيخ موسى قد هذا أقرأ بقول الله تعالى مُجْرِي يَكْبَرَنَ وَحَكَسْتَ أَرْضَ أَوْ حُمَانَ أَوْ مَدَّ كَرِحَ دَعْذِبُ هَيْشِدَ وَدَعْذِي سِدِّ اللَّوْحَ لِلَّهِ وَهِيَ سِدِّ اللَّوْحَ لِلَّهِ يُوحِي لَغَبْ حِينَ وَهِيَ بقول كهورين أبيه وخشك قات بقول كسيهورين أبيه بأوي وقسي شكي صدح قرني أي مشاكل كوم مدر صامري يوحي كحوم هذاي يوحي كوه جاجين يوحي لجوه جاجي يوحي كوه رمرتي يوحي بري قدم قدر هذا أنت بهي كاش قويان ما يسمعها هدوه قويان كنا قضوا وحو وضو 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 مركز دبوا هذا الكيس وضم بيسيوس ذي مكشرته هدوه رير بلا وين الدل ولين الدلمي هدوه رير بلا حق وين أقام مكان هدوه رير بلا وحوين أقام مكان كاش قوم مشي كرلين وغيره أنت يقانين أمبو إمك جاري أقولتي سواح كدنا أبو قاربان ولا كرا حمسة جامع حسين حمسة وو ستار تيفي هرقيسان.